dugsiyada Nuruddin schools. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأمرك لي حسدني بالله جا فورم 3 حسدهني هريت سين أرضي كوضع صعنا وحن رجيني يا إني نسوق هذا نيت شابتر كنا أنت وجو بطنيد ما أنت إذا كإلهي وحن تعالها إني نشابتر كا سوق بجبي نشابتر كمدد دير إنه سعودي أها إسكالاتون عن مسكرا سيستم وحن نقصد جني قيبه إسكالاتون سيستم كنا نسوق هذا نيت بونس كيبن نسوق هذا نيت abandicular skeleton ka ma soo qaadanay access skeleton ka ma soo qaadanay victoria garden ka ma soo qaadanay dhamaan bonus ka oo dhan iyo qaybay ma soo sheekeynay today maanta idinka ilaahay waxaanu bilaabi doonaa wax la yiraahdo muscular system why a muscular system waa muscles ka jirkeena ku jira oo dhan waayo wax la yiraahdo muscle ka iyo lafuhu marka ay isku biiraan ay sameeyaan movement movement muscle oo kaliya tii ma sameyn karo bonus oo kaliya ma sameyn karo waxan dhaqdhaqaaq sameeyay waayo waa muscle ka weeyaan marka way muscular system walaa inoo eegno marka koobad muxuu yahay muscle marka a muscle waxa la yiraahdaa is a contractile tissue muscle marka lagu leeyahay waa contractile tissue bal marka waa nooc tissue ka kamida oo sameyn doona wax loo yaqaan contraction buu sameynayaa فون وحلاقة هلا إن ماني إنفرتبريتيس إنفرتبريتيس كلاقة هلا مركا لفت دبرليد أو دم بلاقة هلا أن أول فرتبريتيس يكو ولا في دبر تله ماني إنفرتبريتيس كوا قارف ربضن أو كم إذا كوا إنفرتبريتيس كا كوا أن لف دبر تأمي باك بون كلا هين أن إن أول فرتبريتيس يلف دبرليد أو دم بلاقة هلا وحلاقة دي مركا It is responsible waxay muruqyadani mas'uulkeen for locomotion. Locomotion waxa la yiraahdaa waa movement of organisms that going from one position to another. Waa movement ka organisms ku samayn isaga oo meel ka tagaya meel kale tagaya. Waayo movement ka laba loo kala qaybiyaa locomotion and localizing. Locomotion ka animaliska ayaa lagu arkaa localizer kana waxa lagu arkaa plantiska. Waa locomotion waa maxay waa in organisms ki movement sameeya oo meel ka taga meel kale u guura movement kana waxa noo sameeyay doona waxa la yiraahdo muscle iska marka so waxa la yiraahdo it is responsible wuxuu mas'uul ka yahay for locomotion inuu locomotion sameeyo an other type of movement iyo noocyada kale ee movement ka ah ee seen lagu arko in animals ka marka all muscles composite muscles ka oo dhan waxay ka kooban yihiin elongated cells unugyo dhaadheer that are able or award ole to contract in a isku soo ururaan and relax debedna ay kala baxaan but not expand laakin ma faahan ama ma balaada they all contain the mantod waxay ka koobnaan doonaan wax la yiraahdo contractile protein they all contain the mantod waxay ka kooban yihiin contractile protein bi ka kooban yihiin marka protein contraction sameeya contractile protein is protein of contraction sameeya oo la yiraahdo actin and myosin actin and myosin waa two proteins ka muscles kana laga helo ee sameyn doona wax la yiraahdo contraction of muscles the longest muscle muruqa ugu dheer in the body waxa loo yaqaan sartorius the longest bone waa muruqa ugu dheer ee jirkana laga helo weeye the longest bone in the body waxa loo yaqaan sartorius but that runs from outside of the hip wuxuu ku yaalaa miskaha outside of the hip hibka ama miskaha oogadooda sare ku yaala marka across inside of the knee illa wuxuu u gudbaa ama gudaha u sii gali doona knee jilibka marka macnaa muruqaasi wuxuu ku yaala balay dhahdaa waa maxay maadaama uu yahay muscle ka ugu dheer wuxuu ka soo bilaabmi doona oogada sare ee misku ka soo bilaabmi doona illa iyo wuxuu u gudbi doona jilibka iyo gaariga kaasi wax la yiraahdo waa maxay waa longest muscle in the body waa muruq ugu dheer xasuus artayo markeenu bonus markeenu marinay muscle-ka wax markeenu marinay sorry bonus-ka waxaan soo qaadanay longest bone lafta ugu dheer in laga helo femur-ka barta wax laga helo waa femur-ka oo iyaduna halka hibka ka soo bilaabata ilaa niga ku taala now muruqa dusha sare ee kaga yaala hibka ka soo bilaabma ilaa niga soo gaaray isagana waxaan oran karnaa waa maxay waa longest muscle balay dhaada the longest muscle in the body waa maxay waa sartorius but that runs from outside of the hip hibiska dibad oogadooda sare ku yaala and across inside the knee illa iyo gudaha wuxuu ka soo gudbi doonaa waa maxay knee jilibku soo gudbayaa
And the smallest muscle muruqa ugu yar muruqa ugu yar waxa lag in the body ajirkana laga helo waxa loo yaqaan stapedius stapedius kana waxa laga helaa locate wuxuu ku yaala deep in the ear dhegu ku yaala marka it is only 5 millimeter long halkana dib ugu noqo markana ka sheekeynaynaa waxa la yiraahdo smallest bone is lafaha ugu yar wala faa ku yaala dhegta dhexe Now, imikan waxa oran karnaa muruqa ugu yar waa muruqa ku yaala dhegta qaybta dhexe ku yaala waxa loo yaqaan stapedius bone stapedius bay ahayd saddexdii lafood baynu soo qaadeen oo ahaa the smallest bones lafaha loo yaqaan osseocalyska oo ah incuska iyo stapediuska iyo malleska saddexdaas lafood maadaama saddex yar yihiin toog yar waxa loo jiray stapedius ku ahaa now maantana muruqa ku dahaaran oo ah ka ugu yar waxa loo yaqaan stapedius bone dhahda Locator wuxuu ku yaala waa maxay in the ear dhegu ku yaala marka in the ear dhegu ku yaala and it is only 5 millimeters long dhererkiisana wax lagu tilmaamay inuu yahay 5 millimeters long malaria way halka waxaanu ka fahmaynaa ardayo in aynu halkan ku aragnay wax la yiraahdo muruqa ugu dheer halka ku yaalo iyo muruqa ugu yar inuu halkan ku yaalo intaas waa general knowledge waa si guud markeenu muruqyada uga hadalno now waxaan ugu gudbi doonaa wax la yiraahdo types of muscles imisa muruq baa jira jirkeenu how many muscles buu leeyahay muruqyada ku jira waa imisa markaas weeyaan saddex nooc ba muscles kala kala qaybiya waxa la yiraahdaa skeletal muscle smooth muscle iyo cardiac muscle mar labadaan ku celiyo types of muscles noocyada muruqyada loo kala qaybiya waa 3 waxay waa kow waa skeletal muscle waa muruqa boniska laga helo all boniska oo dhan muruqa laga helo waxa la yiraahdo waa maxay skeletal muscle baa la yiraahdaa iyo muruqa laga helo tubular structure of the body tuunbooyinka jirkeena gudaha ku dhex jira muruqa laga helo oo isagana la yiraahdo maxay smooth muscle caloosha laga helo midheerada laga helo blood vessels ka laga helo isagana wax loo yaqaan smooth muscle baa la yiraahdaa and the last iyo muruqa ugu dambeeya oo laga helo meel clear oo jirkeena kamida waayo waa heart muruqaasina maxaa la yiraahdaa cardiac muscle balada saddexda muruq ayay insha Allah mid u qaada dhigi doona insha Allah intaan xisidina ku wada jirno kow muruqa ugu horeeya waxaanu ku sheegnaa waa maxay waa skeletal muscle balada muruqan waxa la yiraahdaa waa maxay waa skeletal muscle oo skeletal muscle halkee laga helaa skeletal muscle are attached wuxuu ku dhagsan yahay to the bones wuxuu ku dhagsan waa maxay boniska ayuu ku dhagsan marka skeletal muscle ku marka deedna waxaan oranaynaa marka la yiraahdo skeletal muscle ka boniska laga helaa mid kale maskaxda ku darso waa only muscle waa muruqa kaliya that our brain is controlling ee maskaxdeenu ay maamusho waxa la yiraahdo it is under a person's conscious control barida waa muruq ay maskaxdu maamusho weeyaan marka skeletal muscles are attached waxay ku yaalan maxay to the bones lafaha ku yaala waxa kale yiraahdo they are responsible waana muruqyada ka mas'uulka ah locomotion ka in organisms u dhaqaaq sameeyo oo mobile ama motile u noqdo and other voluntary movement iyo movement-yada kale ee voluntary-ga ah macneegu maskaxdeena ay maamusho weeyaan saddex waxa la yiraahdo marka they are hadaba muruqyadan skeletal-ka ahi over waxay ka badan yihiin 600 skeletal muscles waxaa lagu tilmaamay inay ka badan yihiin 600 skeletal muscles ayaa jirkeena oo dhan laga helaa macnaha boniskeena oo dhan muruqyadaasi way ku wada dahaadhan yihiin waana laga helayaa waana muruqa kaliya ee maskaxdeenu ay maamusho way and each muscle muruq kasta oo ku jira muruq kasta oo skeletal muscle kamid is made up wuxuu ka samaysan yahay large number tira fara badan oo la yiraahdo myofibrils waa maxay waa miqaq dhuudhuuban oo dhaadheer oo laga helo muscles-ka laga helaa these are composed iyaguna miqyaqaas ama bundles-kaas ama miqwanka dhuudhuuban ee ku dhex jira iyaguna waxay ka sii kooban yihiin labadii protein ee contraction sameeyay ee caanka ahaa ee la kulan jiray myosin and actin labada protein waxa la yiraahdaa maxay myosin and actin baa la yiraahdaa way kasoo it is cells convert hadaba myosin and actin maxay qabtaan cells ka hadaba waxay u beddelaan convert chemical energy energy-ga chemical-ka ah ama energy-ga kaydsan ee ATP-ga ah ayay u beddeli doonaan into mechanical energy ama kinetic energy bay ka dhigi doonaan energy to do work lagu shaqeeyo ama energy la isticmaalo marka hore waa chemical energy kadibna waxa loo beddeli doonaa maxay mechanical energy baa laga dhigayaa marka way yahay ka gudub
The unit of contraction of the muscle, unit ka ugu yar ama smallest wa basic unit ka ugu yar ee contraction ka sameeya ee muscle keenna ku jira ama skeletal muscle ku jira waxa loo yaqaan sacromere barada. Waxa la yiraahdaa waa maxay sacromere barada? Muxuu yahay sacromere ka hadal? Bal isagana definition aanu sameyno markii aanu leenahay sacromere ma ka. Sacromere waxa la yiraahdaa is the basic structural and functional unit of the muscle. waa waxa waa mun waa unuga ugu yar qaab ahaan iyo dhisma ahaan ee uu leeyahay skeletal muscle marka because it is the smallest portion waa qaybta ugu yar of skeletal muscle ee skeletal muscle leeyahay ka bible oo waliba waxay awood u leeyihiin of contraction inay isku soo ururaan oo contraction u sameeyaan haddii contraction u dhacana relaxation baa ku xiga after that maxaa dhalanaya movement inay lafti dhaqaaqdo oo bending ama samayso ama inay lafti fido marka way the sacromere contracts wuu ururaa us contraction buu sameynayaa with the help iyada oo ay caawin doonto wax loo yaqaan calcium ion horana us xusuuso oo calcium ku muhiim bay noogu tahay waxaan ku soo qaadanay markayna bonus keenay maanay waxaan soo qaadan lafta waxa la yiraahdaa qaybta adag ee adag waxay ka koobnayd calcium and phosphate oo lafta ka dhigisay inay noqoto mid hard oo adag marka way imikana waxaan ka noqonaa maxay the sacromere waxa la yiraahdaa with help calcium ion they are innervated by voluntary nervous system waxa ariya ama dhaqaaqa u sameeya voluntary gan ama nervous system ka ayaa amarka uu ku dhaqaaqo ama contraction iyo sameeyay marka can therefore be contracted at will kadena muxuu sameeyay doona contraction mu sameeyay diagram kartay aan soo eegno diagram kaasi waxaan oran karnaa bal inoo dhin anatomy kale ka eegi doona muscle ga barta inoogu sawireen waa muscle ka la yiraahdo biceps ka oo ku yaala gacantina xagga sare muruqaas iska tal muscle example kisa keenay adiga lagu raahdo waxaad keenay tanta wax la yiraahdo biceps and triceps biceps ku ku yaala xagga gacantina xagga sare ku yaala dhinaca ayuu ku yaala triceps kan xagga sare ku yaala waxay u shaqeeyaan anatomistic ba u shaqeeyaan oo haddu kan contraction sameeyo ka kalana wax sameeyo doona maxay relaxation buu sameeyaa contraction and relaxation together lafti ama gacantii ayay maxay ayay dhaqaaq sameeyaan way eeg hadaba a bundle of my muscle fibers waa maxay waa miqa qaab dhuudhuuban ee meesha inoogu yaala oo muscle fibers ah weeyaan marka ka kaalay muscle fibers salaskana waa ka weeyaan marka isaguna waa bundle hadii la yiraahdo waa maxay waa xidmo su'aal xagga hore wax la yiraahdo waa maxay waa xidmo yar ama xidmo yar fiberki ama miqa qaab dhuudhuuban xidmooyinka yar yar ee muruqo ka sameysnaa weeyaan waxa kale my fibers kana waa miqa nutar yar ee dhuuban ee meesha ka soo baxday iyadana waxa ugu yar ee ka sameysantay waa ayo waa sacromere waniga soo qaadanay sacromere kulli yahay waa basic unit of skeletal muscle waa waxa ugu yar ee skeletal muscle ku ka sameysan yahay si kale marka loo dhigo sacromere ku waa maxay waa qaybta ka koobnayd labadii protein ee contractile sameeyay ee loona jiray myosin and actin way and sacromere oo ka weyn arkayna halka waxa noogu yaala protein ka la yiraahdo actin xagana waxa noogu yaala protein ka loo yaqaan myosin labadan protein way kala duwan yihiin midna waa thick oo waa myosin midna waa thin oo waa actin way xaga waxaanu ka gudbi doonaa muruqeyni koobaad oo aha skeletal muscle kana wuxuu noqon doonaa muruqeyni labaad wuxuu noqon doonaa waa maxay smooth muscle buu noqonaya smooth muscle marka lagu leeyahay horta smooth waa shay siman smooth muscle waa muruqan halkii laga helaa smooth muscle are found waxa laga helaa in the walls gidaarada of tubular structure of the body tubular structure of the body tubiyada jirkana ku jira laga helaa like tubular structure ka waxa looga jeedaa tubular structure ka digestive system ka respiratory system ka breathing system ka systemyada jirkana ku dhex jira oo ugu badan ayaa laga helaa tusaale like waxa laga helaa digestive tract dhunta cuntada lagu burburiyo digestive tract waxaan ugu horeysiin karnaa in ay tahay stomach caloosheena caloosha waxay ka samaysan tahay muruq la yiraahdo smooth muscle ay ka samaysan tahay marka sida daraadeed waa good example bay noqotay marka digestive tract waxa kale oo ka mid ah intestines ka iyaguna waxay ka samaysan karaan waa maxay smooth muscle bay ka samaysan karaan laba waxa kale oo laga helaa waa maxay reproductive tract xubnaha taranka bini'aadamka waa laga helaa tusaale ahaan marka la soo qaato hooyooyinka oo kale uterus ama womb makaanka hooyadu sidoo u dhanyahay waa maxay waa smooth muscle
reproductive tract baa leh tuunbooyinka ama dhuumaha xubnaha taranka ee bini'aadamka gaar ahaan uteruska hooyadu ay leedahay waxa kale oo laga heli karaa waa maxay urinary tract kaadi mareenka urinary tract example ugu wanaagsan waxa ku soo qaadan karna waa maxay ballaadha kaadi haysta oo iyaduna waa maxay smooth muscle bay ka samaysan tahay waxaad ogtahay ballaadharka kaadida ku soo shumanta way ma ogaan kartid in amood kaadi ku soo dhacaysa laakiin marka dibada loo saarayo maskaxda ayaa amarta sida waayo sphincterka yar ee ka hooseeya ayay sameeyaan skeletal muscle ka samaysan skeletal muscle inaga maamula laakiin smooth awood uma yeelano inaynu maamulo maxaa kale oo laga helaa waxa kale oo laga heli doonaa waa maxay blood vessels oo dhan baa laga helaa haduu yahay arteries ki capillaries ki veins ki dhammaan all blood vessels oo dhan ama tuunbooyinka dhiigga qaada oo dhan iyaguna waxay ka samaysan waa maxay smooth muscle-ka ayaa maxay ayaa laga helaa as well as sida oo kale waxa laga heli karaa dermis of the skin dermis waxa la yiraahdo waa maxay skinkeena ama haragan ama maqaarkan inagu yaala ayaa wuxuu kala baxaa saddex la kabo kala baxaa waxaa loo yaqaan epidermis dermis and hypodermis epidermis dermis and hypodermis epidermis waa outer layer waa lakabka ugu sareeya oo ah malvician layer granular layer dhammaan kuwaas waa maxay waa kuwa ugu sareeya oo qaar ka mid ay yihiin non living haddaba ka labaad layerka dhexe waxa loo yaqaan dermis baa la yidhaa waa true skin baa la yidhi wuxuu ka samaysan yahay smooth muscle ayuu ka samaysay isaguna haddaba they are made wuxuu ka samaysay ama wuxuu u samaysay made of long spindle shaped cells waa unugii spindle shaped marka lagu leeyo waa maxay waa muruq waa muscle inta dhexena ay laash tahay oo ay ballaaran tahay dhinacyadana tapering ma u dhuuban yahay marka qaabka noocaas oo kale ah ayaa waxa la spindle baa la yidhaahdaa they are made up long spindle shaped cells with a single nucleus hal nucleus oo kaliya ayuu leeyahay marka okay spindle shaped it is spindle shaped waxa la yidhaahdaa it is a wide in the middle qaybta dhexe ayaa ballaaran and tapering of both ends dhammaantada oo dhan waa maxay waa tapering oo waa dhuuban yahay ama meeq oo kale weeyaan marka their contraction help their contraction helps to move materials along the tubular structure contraction ku marka wuxuu ka caawinayaa in tubular structure keenu waa maxay in uu sameeyo shay cuntada ku dhex jiray inuu dhaqaaqo tusaale their contract qodobkan ku celiyo their contraction helps contraction ka uu sameeyo waxay naga caawinayaa to move in ay dhaqaaqaan materials walxihii along the tubular structure ee tubida ama cuntada dhex tusaale ahaan alimentary canal ka oo kale waa tuunbada dheer ee ka soo balamada from the mouth to the anus waxa loo yaqaan digestive tract waxa ku jira kow gallet waxa ku jira esophagus esophagus waa maxay marka cuntada usoo gasho ee peristaltic contraction ku dhacayo waxa contraction marka saa u sameeyso walaxda way dhaqaaqaysaa marka deedna marka dhaqaaq sameeyso xagga caloosha u socota ilaa esophagus ku wax la yiraahdo waa dhunta isku xidha afka iyo caloosha iyada digestion kama dhaco reabsorption kama dhaco just clear maxay sameysaa cuntadii laga keenay from the mouth ayaa waxay u soo esophagus bay u soo gudbinaysaa peristaltic contraction baa ku dhaca contraction kaas wuxuu ka caawinayaa in walxii dhaqaaq ay sameeyaan contraction marka their contraction has helps wuxuu ka caawin doonaa to move in dhaqaaqan material along the tubular structure xagga hoose inay u socdaan si cuntadii ay u sii gudubto marka smooth muscles are involuntary ma maamuli karno ilmaha yar caloosha markuu ku jiro we cannot control awood uma yeelano inaynu maamulo caloosha cuntada calooshiina soo gelaysa inta ay tahay digestion qaabka loo burburinayo you cannot control awood uma yeelanaysid inaad maxay inaad maamushid halkaa waxaa nooga muuqdaa muruqan diagramka quruxda badan ee meesha nagu yaala waxay noo tilmaamayaa smooth muscle buu noo tilmaamayaa smooth muscle hadaba waxay noo tilmaamay waxaynu arkaynaa halkaa dhexda nucleuskii baa ku yaala inta dhexe way ballaadhan tahay dhinacyaduna waa meeqa ama way dhuban yihiin waa inaga inadi waa spindle shaped spindle shaped waa maxay dhinacyada koonayaashana waa maxay way dhuban yihiin xaggaasana waa wide xagga waa small intestine xaggaasana waa maxay waa another type of a muscle tissue and way hay maanta insha Allah ta'ala xiisadeeni halkaasii nooga joogaysaa xasuusnaad arday xiisada dambe waxa inoo haray wax la yidhaahdo cardiac muscle oo kaliya tahay noo haray
حيثة حيثة كلا انت كل مدونة ومعلن علي أحمد يوسف أيدله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.